kulanti wacan oo wanaagsan idin ahaan tiimba daawad iyal ku soo dhawaada qodobada ugu door karaan warka TV-ga caalamiga ah ee wadaag qodobadaasna waxaa ka mid ah faahfaahin dheeraad ah ayaa waxa ay ka soo baxayaan dilal ka dhacay magaalada Muqdisho caasimadda dalka Soomaaliya wasaaradda caafimaadka ayaa amar ku bixisay in la sii daayo dadka looga shakisan yahay cudurka COVID-19 oo dunida qalqal ku haya xilligan xisbiga himilo qaran uu hoggaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheikh Shariif Sheikh Ahmed ayaa sheegay in dacwadii ay ka gudbiyeen hay'adda socdaalka rayidka in la hor istaagay sababtana xilligan aysan garanayn liiska musharaxiinta u taagan gudoonka baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo la shaaciyay ee qabanqaabadii ugu dambeysay oo magaalada Baydhabo ka soconaysa Puntland ayaa meel fagaare ah ku gubtay qaad fara badan holgalo ay sameeyeen ciidamada maamulka Puntland muwaadin Soomaaliyeed oo lagu dilay dalka Koonfur Afrika iyo dhawaaq dheeraad ah oo ka soo yeeray muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ugu baaqayaan dawladda federaalka Soomaaliya in arrimahaasi wax ka qabato maamulka gobolka Bari ayaa amarad dul dhigay muwaadiniinta ku dhaqan gobolka Bari oo ku aadan in lala shaqeeyo taliska ciidamada xilli gobolka Bari amaankiisa uu sii xumaanayo dadku maasantii la socodka warka TV-ga caalamiga ah ay wadaag